السلام مهيمنا هي أمتي ترنو السنا تحكي سلاما مفعما وصل الفؤاد وحسنا هي قصة سارت بنا نثرت زهورا في دنا إسلامنا يسلو بنا نحو الجنان وطدنا إسلامنا فخر لنا رسمت عليه قلوبنا ورسولنا هادي لنا أدى الرسالة دلنا قرآننا نور لنا وعلى الشريعة سيرنا إني غدوت بليلة فيها الغرام تلونا كأس المنية هاهنا يمضي بنا نحو الهنا ولكم سلوت بصحبة عهد تألقها هنا عهد تألقها هنا نور السلام مهيمنا هي أمتي ترنو السنا تحكي سلاما مفعما وصل الفؤاد وحسنا هي قصة سارت بنا نثرت زهورا في دنا إسلامنا يسلو بنا نحو الجنان وقدنا نقول كل مياي مساجد كان ابن القيم ما أنتوا أيتهاي مالن أحد أنا قدونا إنه إن أنسو ختنو أما سو قنانو tartankii quraanka ahaa oo ino soo bilowday maalinkii isniintii 3 ay ahayd bisha ramadaan runtii waa farxad aad iyo aad u weyn waa maalin la wada sugayay dadkii soo qalqaaliyay iyo dadkii ka soo qayb galay oo ku tartamaya iyo ummadii muslimiinta ahayd oo dhageysanayse intaba maalinkii ay wada sugayeen oo si aad iyo aad hankeeda u sarreeyo loo sugayay ayay tahay maanta maxaa yeelay shanta maalin tartankii socday mirihii iyo natiijadii ka dhashay ayaa halkaa laga shaacinayaa marka waa maalin aad iyo aad u qiimo weyn oo qiimo badan waxaan jeclahay marka koowaad in aan soo dhaweeyo dhammaan ummadda muslimiinta nagala soo qayb gashay culummada iyo dayfu sharaf walaalkeenna aadan barre ducaale dhammaantooda waan ku soo wada dhowaynayaa xafladan waxaanan leeyahay ilaahay ha idin sharfo sida aad noo sharafteen ood nagala soo qayb gasheen ilaahay ha idin sharfo sida aad u sharafteen kitaabka qur-aanka ah oo meeshii xafladdiisii lagu khatimayaad uga soo qayb gasheen waqtiga aad soo bixiseen iyo tilaabooyinka aad soo qaadeennana ilaahay ajir ha idinka siiyo intaa kadib waxaan bilaaban doonaa insha allahu tacaala barnaamijkii halkaa inaan suugu imaanay waxaanan ku bilaabaynaa in aan ku furfurano qur-aanka kariimka ah oo inoo akhrin doono nin ka mid ah walaalihii taxkiiminaya musaabaqadii magaciisana uu yahay al-ustaad marzuuq فليتفضل مشكورا ومأجورا ليفتتح لنا بآيات من ذكر الحكيم أستاذ مرزوق نرحبه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا
تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون صدق الله العظيم ما شاء الله جزا الله خيرا للقاري درغم هاد علينا ان اي مر ولبو تسيرات بدن انو سميان ان اي كو قبسونتو مسابقه مساجد ابن القيم si uu u salaamo muslimiinta niyabatan gudiga asagoo naib ka eena oo kelimadiisa u jeediyo sheekh khalif mahdi fali tafadhal meeshan ee goobtan barakeysan oo ilaahay gurigiisa ah annaga oo maamuseyna maartu u dabaal dagayna khatamkii iyo ma aragti gabagabadii musaabaqadii soo socotay isbuucaan soo dhaafnay haqiiqatan waa arin aad iyo aad maartay u weyn una mudan in maartay loo dabaaldaga oo loo xafleeyo marka koowaad waxaan soo dhaweynayaa aniga oo maartay ku hadlaya masjidka ibnul qayyim gudigiisa aaimada iyo dhamaan inta maartay ka howlgasha aniga oo ku hadlaya waxaan soo dhaweynayaa dhamaan martida madaxda culimada ardayda shacabka meesha soo xaadiray una soo xaadiray ilaahay subxaanahu jalla wacala kitaabkiisa inay maarti maamuusaan waxaan idin leenahay ku soo dhowaada saaxada iyo gudaha iyo bannaanka masjid ibnul qayyim idinka oo mahadsan waxaan filayaa waa markii 12-aad oo la qabanayo dowrada 12-kaa jeerna waxaa nasiib u yeeshay masaajidka ibnul qayyim in lagu qabto marka aad iyo aad waad u mahadsantihiin insha allahu barnaamijkeeni baan sii wadanaynaa warkeennana uu ka koobnaan doonaa maxaa yeelay muhiimadda u badanoo loo imaaday meeshan waan ogsoonnahay oo waxaa waayey in meeshii musaabaqadii shanta beri soo socotay lagu kala baxo dadka dhammaan halkaasaa loo hanqaltaagayaa marka waxaa laga yaabaa warkii xataa hadduu fiican yahay inuusan xiise badan yeelanin laakiin haddana dad muslimiin oo isku yimaadaanna inaan bal ilaahay is-xasuusino is-baraarujino waa laga maarmaan marka waxaan jeclahay inaan kelimada xigta siiyo sheekheena sheekh cabdiraxmaan si uu kelimadiisa halkaa uga jeediyo falyo tafadal mashkuuran wa ma'juura alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin wasala allahu wasalama calaa nabiyina muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu kulankeenna ka dhigo kulan nagu dambi dhaafay oo raxmadii ilaahay ay nagu soo degtay oo xasiloonida sakiino aan ku helay oo malaa'igta allah araxmaan ay ka soo qayb gashay maxaa yeelay waxaan joognaa beyt guryaha ilaahay ka mid a wuxuu kitaabkii ilaahay la akhriyey muddo badanna muslimiintu ay akhrinayeen waxaan kaloo ilaahay ka baryaynaa inuu kelimadeena ka dhigo kelima naafica oo xiise leh muqadimka hadalkiisi uu yidhi waxaa laga yaabaa hadallada qaar inaan xiise yeelanin kelimada xaqa ah wanaagga ah iftiiminaysaa xaqa iyo wanaagga mar walbaba qofka muslimka xiise ay u yeelanaysaa maxaa yeelay ilaahay wuxuu yidhi waman axsanu qawlan miman dacaa ila allaahi wacamila saalixa waqaala innanii min almuslimiin wax ka wanaagsan ma jiro qofkii ilaahay ugu yeera dadka dacwadiisa iyo diintiisa ummadda u sheega oo baraarujiya
asagoo muslima kuna amal falaaya ilaahay naga dhiga subhana walaalayaal waa bishaaro weyn oo cadiim ah in la xusana mudan inaan kitaabkii ilaahay subhana wa tacaala aan heerkan gaarsiinay ilaahayna uu nagu sharfay naguna karaameeyey naga dhigay ehelkiisi gaar ahaan jiilka iyo dhalinyarada yaryar ee soo kacaysa iyo gabdhiya wiilal ba leh inaan ku ababayno kuna tarbiyeyno qur-aanka kariimka waxay tusaysaa ififaalo fiican iyo saadaal wanaagsan oo tusaysa mujtamacan mustaqbalkiisa inuu ifaayo mujtamaca waxaa laga fiiriyaa jiilka soo kacaya yaryarka ah odayaal waaweyn oo kuu soo fadhiisatay sufuufta hore oo dhallinyaradiina ay ka maqan tahay meesha waxaa ka muuqata gablan diineed ilaahay marka gablan diineed nagumuna ridin faracii odayaasha oo masaajidda buuxinaya oo qur-aanka baranaya oo kitaabka alla xifdiyey iyo noo muuqda marka indhahanagu way ku farxaayen wayna ku qabowsadeen waana daahirada ka muuqata masaajiddeenna magaaladan gaarisa markaad aragto masaajidda waxaad leedahay duqaydii xaggay ku dhumayeen xaggay aadeen dhallinyaro yaryarahoo 20 iyo 30 iyo inta u dhexaysa ayaa masaajiddii nooga soo buuxsamay runtii waa arrin aad iyo aad loogu farxaa arrintaayada waxaa lagu farxaa nicamta ilaahay uu ku siiyey subxaanahu wa tacaalaa in lagu farxo oo lagu shukriyay mudan tahay dhinaca kalena waxaad ogaataan nicmo kastaba waxay leedahay nusqaanteeda ibtilaheeda imtixaankeeda wanabluukum bishari waalkhayri fitna buu ilaahay leh shar iyo khayrba waa inagu imtixaamaynaa oo fitno iyo imtixaan weeye ninka ku shukrinayae waddadeedii marin doona nicmadaas iyo midka ku kufrinayae waddadeedii ka leexinayo ayuu ilaahay nagu imtixaamayay subxaana wa tacaala weli oo nicmada imtixaanka nicmadaha ka culus imtixaanka kale ee dhibaatada kale ee qofku adduunyadiisa dhib ka soo gaaro noloshiisa ay adkaato nicmada fitanta ka imaanaysaa ka badan maxaa yeelay qofka hadday dhibaato ku dhacdo adduun ilaahay buu usoo tadaruuci inkisaaru lqalbi baa ku dhici wa fi lkhabar ana maca almunkasiriina quluubuhum dadkaa qalbigooda soo jabay ee ilaahay isku dhiibay ee baahidooda rabbi u gudbiyey ee gaajadooda u gudbisanaya u sheeganaya ee xanuunkooda u sheeganaya ee waxay ku dhacay ee dhibaato ah rabbi oola carari ilaahay micyadiisay helayaan laakiin qofka inuu nicmo haysto nicmada iyadaheedna uu ku shukrin waayo islana quman yahay midkaas way midka khatarta ku jira haddana waxaan jeclahay inaan siiyo kelimada xigto sheekh cabdullaahi cuhmaan sheekh cabdullaahi bulo fadal ustaad wacdigaasaa inugu filan kolba ruuxba waxbaa kurbo gelinhaya oo kurbo ku jirta dadku nin walba dareen buu qaasan yahay runtii farxad weyn ayaan dareemaynaa oo kitaabka ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkan usoo xaadiray kuwa baray iyo kuwii maaragtay sii baray intuba khayryadii baan maaragtay waan ku faraxsannahay hadalkaygaa kelimadayda waxaan ku bilaabi waad aragtaan nicmo badan baa alla na siiyey dhibaatona way jirtaa oon baa jira roobyari baa jirtaa si gaar ahaaneed intii dadkan luqadan aan ku hadlahayo ku hadla intay ku noolaayeen ilaa dad xoolo dhaqato ah weeye abaar gaar ahaaneed baa ka dhacday oo haddaba ay ku sugan yihiin meeshii daruur laga helayna waa laiskugu tegay meeshii daruur xoogow laga helayna waa laiskugu tegay meesha ugu daran bay noqoto abaartiba haddana marka bal midda ayada yaa kurbo badan nagu haysa intanoo sooman oo aamiin dhahda oo roob doon rabbi roob rabbi ka barida inuu rabbi aqbali maan rajaynaynaa allahuma aqisanaa yaa daljalaali waalikraam allahuma aqisanaa yaa daljalaali waalikraam اللهم أغثنا يا حي يا قيوم اللهم أغثنا يا حي يا قيوم اللهم أغثنا يا حي يا قيوم اللهم أصلح الغيث واهد على من القانطين
اللهم اصلح العيسى واجعلنا من القانتين يا ذا الجلال والاكرام يا حي يا قيوم. اللهم اغثنا, اللهم اصلح الغيث ولا اجعلنا من القانتين. اللهم اصلح الغيث ولا اجعلنا من القانتين يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم. اللهم اغثنا, اللهم اغثنا, اللهم اغثنا. اللهم اصلح الغيث ولا اجعلنا من القانتين يا ذا الجلال والاكرام يا ذا الجلال والاكرام يا ذا الجلال والاكرام يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. ايها الاخوه ايها الابناء رمتي مساله مرتا وامدي والبهار جلني سي كربدي وهي سي وان مارتي هذا كان كفر فري ما كلمتنا ويقابن تاي مدير وحا بالمناسبة وحا اسكوها قاقي والأركا يسان إن دلتك سوميهين روحا سومن دعا دي سوى مستجابة روحا سومن دعا دي سوى أقبل انتو سوميه هوردن ودعا وحاوية وعبادة غالية وعبادة نبي قوجي صلى الله عليه وسلم وح أدق ما مالها وح أدق ما مالها مركا وحائق حصوصة أني إذن كبا إن دعاء بدنه استغفار تنا آم بدنه سيد الله سبحانه وتعالى نورق على حال أنك سجنا وأنا بذنوبنا أمور تنتدى وبذنوبنا إن الحسوس أن ذنوب تين إن وحي يهي شاق عرف بكل فتي والأركيسين يعني إن جو دينك الله نصيب نوسي يعني هذا دينك كهر المرينا أو كدين عمرينا دينك ما كدين عمرينا وحن حلاشن نبي الأركيسان كتاب القرآن كان ماشان جي نبي الأركيسان إلهي فلدي يسير هرب كتاب كيسو وإنو حفتن هيا وإنو إلعالن هيا وأكتنتي ربنا يقول في كتابه إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. رب سبحانه وتعالى يقول كتاب كان أنيقا سودجي أنيقا أيان إلعالن وحفتن هيا ربنا سبحانه وتعالى إلهي كتاب كيسو وحفتن هيا ولو بالرجل الفاجر سيدك نبي كسونا صلى الله عليه وسلم مر إلهي كتابك سوى حفظن هيا عدو دونك حفظن هيا مرك إنك ربي عنو نغن واحد بعطي إنك هاي ستا ودينك أنكفو غاني وي ودينك أنكفو غاني دينك إن عرصا نغن هذه أدو ما تسنية هاي رب دونك أسمينا إلهي هنو أقبلو مدى مسلمين تأدو الرفات سلتا هاي ملك استولد جو قبو مرك إلهي خزائن تي سوى بحداية ومدى لبكا يكجرت إلهي كسو بحيو أستغن الله كأجر سيو kulay waxaan ka codsanayaa warkiba aad noogu dheeranaya walaalaha aan hadalka seeni doona warkooda inay soo kooban. Waxaa jira walaalo nagala soo qayb galay xafladan runtii gacan weynna ka geystay barnaamijka ay jamciyadda waday una soo safray ilaa Nairobi oga soo safreen ragga ra kamid ayaan kelimo siinayaa. Hadda waxaan u yeerayaa Sheikh Bashir, Sheikh Ahmed Bashir, كدبنا وحانسيني دونا والالكالة وهولها إسلاوذين فليتفضل مشكورا ومأجورا. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد إلها مهدسن أولا وآخرا إساق أيان أولا كما هذينينا كدب وحان سلامينا إن حفرد قروح بذن لجندي سوء باب شيء جمعية القرآن الكريم بمقاطعة قارسة وحاكل سلام إن حفادا قروح ذبذا نجهر موقته أرنتي أن لسو كوب كرين نكي إيش صار في الحديثة وحاكل أن سلام إن علوم ذا يوم ذحذا يعقاش إيه سلاطين تكسو قف كشيء يأي ماذا حفلة قروح ذبذا ولا ليال وحان أم لنا يا مل وكهد لي الوالد الشيخ العلامة الشيخ عبد الله بولو وكذلك الشيخ عبد الرحمن ورديري يرقي لميتك أهابا هذا البدن وما باهنو حفلة ضد بدن با إن قدم بي وهذا الدونة أنا وحان إن أضيء أهاي لمن كان لا شيء كسو سفري نيروبي رنتي وجهي إذا كما عصبة وحان هاي نرجع جارسة إن وحان كغسو قيب قال لي حفلتنا يا ذا
مامو الشرفيد أما مرتقاد أي نوفذيين لجنة وحان يقول هليا ولا لها هلكا فرديو الأخ شو محمد كينان يشيخ بشير يو عبد القادر آد بعد أمهات سنتهين جزاكم الله خيرا وحان ليا هاي حفلة ما أنت وترتن قرآن ما أهمد سياسة ديت ما أهمد حفلة أروس وكتابك إلهي سبحانه وتعالى بداية ونهاية لغو ترتمي أبا المرين تيسي إيو كغيب قلكيسي أيان هل كان أنمت إله أبا مهاتن سبحانه وتعالى حفلة لغا قيب قلوه حفلة دي أوق روح بدنيد وي أما أوق فضي بدنيد أنك أولا وحانو يمت لجنة وحان كتغي رالي هذا لجنة التحكيم oo garbkayga midig fadhida oo runtii rag qaali ah oo la soo qoriyay ah ayaan ka tagay raali ah iga noqdeen insha Allahu ta'ala anaga lajnadan muxuu ahaa jamciyatul quraanul kariim ayaa noo timid waxayna naga codsadeen in aan kala qayb galno maamuska la maamusayo ardada kaalimaha hore ku guuleystay insha Allahu ta'ala marka kulleeybo wixii markaa tabarteena ahaa ayaan xafladan kaga soo qayb galay waana la shaacin doonaa insha Allahu ta'ala inta wa intaas aan fuuco dhamaanteena waxaan ku jirnaa xafladeenii aan ku soo khatimeynay tartanka quraanka waxaan ku sii dhawaanayna gabagabadeedii hadda waxaan jeclahay inaan kelimo siiyo raayis jamciyatul quraan شيخ إبراهيم شيخ محمود أرنتي عنده كرنو مددًا هدى أحيلك هايي دادال آدي آد اللوغو فرحو أيو كجيستي ودغدغاق جمعية دا فليتفضل مشكورا ومأجورا إني إنو قم صوبتو حفلة دان وإنو كبقنا ندي إنو ترتن كي قرآن كهاي بريان سوسو دي الله أصلي ما هذا أصلنا تي سيدوك كله وحن ما هذا بالنارن وعلنينا ما ذحضة ووهريو مظن آدم بر الدعاء له ويجو هجامينيو أهنا ضيف الشرف كحفلة دن سيدوك كله وحن ما هذا بالنارن وعلنينا ولماذا إن الشرف تله إن جلسوا قريب قلي حفلة دن waxa sidoo kale mahadsan macallimiintii runtii dadaalka badan soo bixisay mirihii ay soo saareen maanta hortooda ay joogan waxa sidoo kale mahad u celinaynaa ardaydii tartamaysay waalidiinta maartay warbaahinta iyo dhamaan ka soo qayb galayaasha xafladan waxaan ku soo dhaweynaynaa qof walba maqaamkiisa iyo darajada uu leeyahay ahlan wa sahlan wa marhaban bikum jazakumullahu khayran allah idan barakeeyo sida aad noogala soo qayb gasheen xafladan sharafta badan runtii saddex munaasabo oo kulantay wa fajin ilahi waxaynu ku suganahay baytki Ilaahay bishaynu ku jirnaa waa bisha Ramadaan ee barakeysnay waxaynu maamuseynaan halkan u fadhiinana waa kitaabka Ilaahay subhanahu wa ta'ala marka waxaan isleeyahay qof kasta oo inaga naga mid ah oo hadda halkan fadhiya wuxuu mudan yahay Ilaahay subhanahu wa ta'ala inuu u mahadceliyo waafajinta uu soo waafajiyay inta kadib جمعية القرآن الكريم بمقاطعة جارسة وحال الصوء أساسي وصوب اللامنتي سنة كي لابد أكون يتبنك سنة كان هذا أنكو جنوة سنة كي لابد يتبنات وأي مسابقة قبنا يسو مراحل فربنا بي صوم مرتي واختي أدقنا وان صوم مرني الحمد لله وحيابه أن رمني أما أنكو فكريني
qaybo badan oo ka midana waa noo hirgeleen wax fara badanna waa noo dhiman yihiin marka sanadkan waxaan rabaa inaan xogaa yar tacriif ka bixiyo acdaada jamciyadda sanadkan waxaan horey idinku sheegi jirnay in sanad walba markay sidan oo kale dhammaato xafladda inaannu fariisanno qof cusub haddana inaan magacaabanno marka sanadkan jamciyadda ana oday ka ahaa sidoo kale waxaa maartay naaibu ra'iis waa sheekh maxamed cabdalla aadam sheekh maxamed isaaq sidoo kale waxaa amiinu sanduuqa ama maartay tara sharaha waa sheekh xasan isxaaq cabdullaahi xasan khaliif isagana wakaaga u jeedaan sheekha waxaa sekatarka sanadkan sheekh xuseen khaliif mawluud suuriye oo ah wadaadkan hadda igarab taagan afartaas qof waa afarta qof maartay tanfiidka sidoo kale acdaada jamciyadda sheekh cabdiwahaab duwane sheekh istaag barakallahu fiik wa sidoo kale sheekh cabdisalaam sheekh maxamuud raajix lixda hadda way joogaan laba qof baa naga maqan oo labaduba cudurdaar ku maqan qofka koowaad waxa weeye imaamka masjid taqwa sheekh cabdiraxmaan mascuud qofka labaadna waxaa la yidhahdaa aadan bilow marka siddeeddaa qof ayay ka kooban tahay ama ay yihiin acdaada jamciyadda marka ahdaafta jamciyadda loo aasaasay ama ujeedka laga lahaa waxay ahayd in maaragtay la baraarujiyo dadka ama lagu dhiirigeliyo in kor loo qaado barashada kitaabka Ilaahay qodobka labaadna wuxuu ahaa in lagu xiro dadka muslimiinta kitaabka Ilaahay cilman wa camalan qodobka saddexaad waa in la soo saaro majmuuca quraa ah xufaad ah oo kitaabka Ilaahay xifdisay si ay iyagana wixii ay xambaareen mustaqbalka uga faa'iideeyaan muslimiinta sanadkan hadda markaan sanadkan hore u sheegnayba waa sanadkii 12-aad cadadka dugsiyada ka qayb qaatay sanadkan musaabaqada waa 33 dugsi ardayda tartamaysayna waa 135 arday tirada wiilasha 103 bay ahaayeen tirada gabdhahana waa 32 marka qaybaha marka quraanka lagu tartamayay waxay ka koobnaayeen 5 fariiq ama 5 qaybood bay ahaayeen majmuucada ugu horeysa waxay ku tartamayeen quraanka oo dhan waxayna ka koobnaayeen 25 arday majmuucada labaad waxay ku tartamayeen 20 juz ee hoose ee quraanka ayagana waxay ka koobnaayeen 21 arday majmuucada saddexaad waxay ahaayeen arday ku tartamaysay 15 juz ee hoose waxay ka koobnaayeen 25 arday majmuucada afraadna waxay ku tartamayeen 15 juz ee hoose ayagana waxay ka koobnaayeen 33 arday qaybta ugu dambeyso waxay ku tartamayeen 5 juz ayagana waxay ahaayeen 31 arday sidaasi tirada guud ee ardayda musaabaqada ku tartamaysay waa 135 arday sanadkan mablaq ama dhaqaalaha ku baxay runtii aad bay u fara badan yihiin wayna ka badan yihiin waxyaabihii sanadkii hore aan ku qabanaynay maxaa yeelay ardaydu baa fara badan sanadkan lacagta ku baxday ama jawaaista ardayda la siinayo ama waxyaaba kale la xiriira waa 2,600,000 bay ahayd labada arday ee ugu horeysa kaalimaha ugu horeysa galay qaybta ku tartamaysay qur'aanka oo dhan kuma jiraan waa wixii ka soo haray labada arday insha allahu tacaala waxyaabaha lagu cusub sanadkan ama guulaha aan gaarnay bay ka mid tahay iyaga ardayga ugu horeeya insha allahu tacaala waxaa la siin doonaa gaari
waxaan gaariga bixiye ku tafadulay walaalihi aad hadda arkayseen hadlahayay oo oday u yahay Sheekh Ahmed Sheekh Muhammad Kaynaan Sheekh Bashir iyo Dr. Muhammad Jaamac isaga naga maqan afartaas nin waxaan leenahay jazaakumullahu khayran Allah idan barakeeyo iyo Abdul Qadir baan ka tagay waa ninkaas xaga fadhiya marka waxaan leenahay jazaakumullahu khayran Allah idan barakeeyo runtiina waxaad bilowdeen sunna fiican inaad ku abaalmarisaan ardaygii kaalinta koobaad galay Qur'aanka oo dhan in gaarin la siiyo waxay ka mid tahay guulaha aan gaarnay waliina waxaan u maleynayaa madhicin Kenya dhexdeeda waa jiraan meelo badan oo caalamka mid ah in gawaarin la bixiyay laakiin tani waxyaabahan ugu cusub ay ka mid tahay sidoo kale ardayga kaalinta labaad gala insha Allah asayana mudane aadan barre ducale ayaa wuxuu u ballan qaaday inuu sanadkan waalidkiisa u dir doono xaj waxaan leenahay mudane aad u mahadsantahay jazaakallahu khayran Allah ku barakeeyo nimankan marka afarta ah runtii dadaal badan bay sameeyeen annaga barnaamijkan ka cusannay wayna dadaaleen iyagana jazaakumullahu khayran Allah idan barakeeyo intaa kadib waqtigi baa dheeraaday insha Allah hadal badan oo rabay kama gaaro waxaan rabaa intaanan dayf sharaf ka soo dhaweynin insha Allah in walaalaha kamid ah oo isagana marti noo ah oo ah mudane u taagan xilka baarlamaanka sanadkan faafi ayaan rabaa inaan soo dhaweeyo faadada fadlan Maxamed Subay Assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh walaalahayga sharafta leh aad u qiimo badan ee halkan isku yimid waa idin salaamay magaca eebbe ayaa idinku salaamay oo aad u qiimo badan dhammaantiin waxaan mahad u celinayaa xafladan qiimaha badan dadka soo qaban qaabiyay aad u qiimo badan xaflad noocan weligay maana arag magaalada Gaarsaan ku koray meel aan halkan ka dheereen baan deganaan jirnay hadaan ka guurnay masaajidka habeenka sida ruuxan ku tagan jirnay kan u ahaa marka xaflad noocan in masaajidkan lagu qabto aad baan u faraxsanahay maadaama aan aniga isku maleynay halkan inaan ku soo koray waxaan kaloo mahad u celinayaa macallimiintii soo bartay ilmahan quraankan aad u qiimo badan yaani mahad u celinayaa maxay juhdi fara badan bay geliyeen waqti fara badan bay geliyeen wayna shafreen ilaahay eegan ha shafo waxaan mahad u celinayaa halkan mudane aadan barre ducaale oo halkan joogo oo isagana mar walba weligay halkan isku imaanay maan social media ma ku arkaa mar walba meel diinta ku saabsan uu taagan yahay maasha allah dad badan baa la soo doortay laakiin dadkeena halkan kuma arko marka kuwa maqana waxay idin leeyahay walaalayaal meel diinta lagu garab taagan yahay ka maqnaanina maxaa yeele dad islaam hadii uu ku doorto awalan sheega ugu weyn waxaa weeye inaad diinta ku garab istaagto wixii kale ilaahay baa hagaajinaya marka diinta garab istaaga meel xaflad ka socoto imaada ka qayb qaata maaragtay ajir baa ka helaysaan aakhira maaragtay yaa maaragtay ajir far badan ka helaysaan arintan markan ka gudbo waxaan si qaas oo la hadlay ilmaha la baray quraanka kariimka oo xifdiyay waxaan rabaa inaan idin sheego aad baa qiimo badantiin hadiina ogeyn horta aad quraanka ninkii xifdiyay fadhiga loo kaca waxaan arkaysaa nin madaxa oo waxa la oranayaa hebel xaafidul quraan fadhigu ka kacaya nin dadaba tinjir baa arkaysa waxa la oranayaa hebel waa xaafidul quraan fadhigu ka kacaya horta qofka quraanka xifdiyo aad iyo aad buu qiimo badan yahay saas uu ogaado waxaan idinku boorinayaa inaad ma aragta quraanka aad sii haysaan oo aan sii daynin oo mar walba maalin walba aad juus laba saddex aad akhrisaan maxay quraanka hadaad kitaabka intaad xifdiso isgarab dhigto laba bilood ka soo wareegto waa hilmaami wax badan baa kaa tagi marka subax kasto akhriya kuna noqda intaas aan idinku boorinayaa alxamdulillaah Allah bay mahad u sugnaatay waxaan leenahay jazaakumullahu khayran wa ahsan lahu ilaykum Allah idan barakeeyo waxay bilaabeen runtii barnaamij aad u qiimo badan waxaan rajaynayaa inay dad badan ku dayan doonaan
intaan barnaamijkayga kale aan u gudagelin laba qaybood oo ka mid ah bulshada, waxaan ku baraarujin lahaa inay mar walba dacwada ay garab istaagaan, hadday noqoto masaajid dhisideed, madaaris dhisideed, barnaamijyada noocan oo kale ah oo tartanka lagu tartamayo qur-aanka Ilaahay. Qaybta koowaad waa dadka maaragtay tujaarta Ilaahay wax siiyey, ee Ilaahay dhaqaalaha u siiyey uga faa'iidaysta waqtigiinna inta aad nooshihiin inaad Ilaahay subxaana wa tacaala janno kaga gadataan. Qaybta labaadna waxa weeye waa dadka madaxda ah. Waxaan leeyahay iyagana waxaan aada u fiicnaan lahay inay ku daydaan mudane aadan barra ducaale oo kale, oo runtii aad aragteen meelo badan iyo xaflado badan isaga oo dhaqaalo ku bixinaya. Intaa kadib waxyaabaha sanadkan horumarka ee jamciyatul qur-aan ay gaadhay, runtii guulahay gaadhay waxaa ka mid ah dhowr arrimood. Waxaa ugu horeeya horta aan u mahad celiyo lajnatu taxkiim oo runtii iyagu hirgeliyey munaasabadan, ardadana taxkiiminhayay saddex qof bay ka koobnaayeen. Waxaa ugu horeeya uu ra'iis u ahaa asheekh almuqri addoctor najiib maxamed muxubi darb, jazakallahu khayran. Qofka labaadna wuxuu ahaa asheekh alqaari cumar cabdalla cumar cabdalla. Qofka saddexaadna wuxuu ahaa asheekh alqaari marzuuq sheikaale sulaymaan, jazaakumullaahu khayran, allah idan barakeeyo. Waxyaabaha marka aan gaadhnay waxaa ka mid ah kow, in lajnatu taxkiim sanadkan ku guuleysan inaan khaarijka ka keenno, waad u jeedaan hortii inay fadhiyaan. Midda labaad, in ay badatay cadadkii ama tiradii ardadii musaabaqada ka qayb qaadanaysay inay runtii sanadkan aada u farabateen, oo aan dhihi karna saddex jeer baynaba jibaarmeen. Qodobka saddexaad ama guulaha aan gaarnay waxaa ka mid ah in labadii arday ee kaalimaha ugu horreeya galay ardadii ku tartamaysay qur-aanka oo dhan, in ardaygii koowaadna insha allahu tacaala la guddoonsiin doono furahad u jeedaan gaarigiisii, ardayga labaadna saan hore u sheegnay loo diri doono xaj. Gaarigan raggaa allah barakeeyaa bixiyeen, ee runtii kuna garab istaageen jamciyadda. Ardayga labaadna mudane aadan barra ducaale saan sheegnay ayaa wuxuu ballanqaaday xajkan innaga hadda horteenna ah insha allah markii la iclaamiyo natiijadan ogaano in waalidkii loo diri doono xajka soo socdo maasha allah. Waxaan gabagabadii intaanan soo dhaweynin mudane aadan barra ducaale, siduu alakh sheekh axmed sheegay, waxaan rabnaa dadkiina muslimiinta ah ee hadda halkan fadhiya iyo cid walba oo maqli doonta ama daawan doonta musaabaqadan inay yiraahdaan maasha allah tabaaraka allah, inta inay yiraahdaan si uu cunugaasi uga badbaado, in maxaa yeelay ardo fara badan oo barnaamijkan oo kale lagu sameeyey runtii qaarkood way xanuunsadeen, qaarkoodna waaba ilaahay baa qadar inay maartay dhintaan. Marka si aan uga badbaadno waa codsi, sidaasaan iska codsanaynaa dhammaantiin. Waxaan leenahay macalimiintii fahaniian lakum, runtii waxaa sharaf idinku filan in nebi maxamed sal alayh wasalam uu yidhi khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Marka insha allahu tacaala ardadiina way mahadsan yihiin dhammaan xuduurta ka soo qaybgalayaasha. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay jazaakum ullahu khayran. Haddana waxaan soo dhaweynayaa mudane aadan barra ducaale iyo tafadul mashkuuran. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ما شاء الله وحان حصايا جامعة القرآن وشيخ إبراهيم يعلم ذكره إيه قامنا يان ومانتا أن joogno dabaaldegii 12-aad oo tartankii qur-aanul kariim oo lagu qabtay masjidkan ibnu qayim. Waxaan kaloo mahad u celinayaa macalimiintii iyo ardaydan meesha fadhiyaan 130
oo iyo shan oo ka imaadeen qayb kasta oo Garissa County ee u shiseyso meel la yiraahdo Scott oo Isiolo County ku dhagan iyo ilaa iyo Masalani. Waxaan mahad celinayaa waalidkii caruurtooda fursadan qaaliga ayakana siiyeen. Waxaan mahad celinayaa culimadeenna uu weyn yahay waalidkeena Sheekh Cabdullaahi Buullo, Doktor Cabdiraxmaan Wardheere iyo culimada kale meeshan fadhiyaan maanta oo magaaladani joog ee shaqo badan ka qabteen oo magaaladeenna ka dhigeen magaalo islaami ah, madaarista badiyeen, dugsiyada badiyeen, taxfiidu quraanka badiyeen, masjidka kutubada ka dhigaan. Ayaan mahad weyn u celinaynaa ilaaha mahad leh. Waxaan mahad u celinaynaa madaxda nooga imaatay Nairobi oo maanta noo sheegi doonaan natiijada tartanka ardayda. Weliba hadda ilaa waqtigan qof ogma laho gaariyaasi la siin doonaa. Kolaba wiilashan meesha fadhiyaan iyo gabdhahan gadaal ku jiraan qof ka mid un bay sheegi doonaan. Waxaan mahad weyn u celinayaa intii ka qayb qaadatay ama ganacsata ahaato maalqabeenka oo garab istaagtay Jamiicatul Quraan Sheekh Ibraahim iyo tiimkiisa. Waxaan mahad weyn maanta u celinayaa oo aan rabno inaan Ilaahay u barino inuu xoolahooda Ilaahay badiyo, xoolo xalaal siiyo. Culimadan iyo dhalinyaradan Sheekh Axmed uu hogaaminayo majmuuca kulli 135 arday oo imtixaanka ka qayb galeen. Markii imtixaankii ay keen natiijada ay keeneen intii la isku daro loo qaybiyo, arday kasta wuxuu u dhigmaa in uu helay 92.52. marka waa mumtaaz murtafic. Warkii waa intaa uu noo akhrinaye sheekha. Haddana asaan mikrofoonka u celinaa insha Allah. Fadal doktor Abdullah insha Allah sayusallim mudiir aljamciya jamiica annataaj waalshahaadaat wa nacuud ila adraji. في فئة 30 جزءا المصحف كاملا حصل على المركز الأول المتسابق محسن هاجر محمد من مدرسة أم عمار. تفضل محسن. من مدرسة أم عمار. من مدرسة أم عمار ومجموع درجاته 99.5 درجة. تكبير. محسن هاجر محمد وقصر المركز المعمارة نتيجة ممكن أن أديك أي سلاشن من السلال ديبيكشن. ما شاء الله تبارك الله. الطالب محسن أحمد محمد. اللمبر كاللباد ومحسن أحمد محمد هاي ما ظهري حصل. ما شاء الله بارك الله. اللهم بارك تصرف. اللهم بارك. اللهم بارك. ما شاء الله. أرضي قلبات.